siyaasiyad tahay wasiirad soo ahayd dowladihii ka horeeyay hadda dowladan dowladii ka horeysay kale ta Xasan Sheekh aad mucaarad u ahayd hadda muhaafid xoog lahaatay maxaa shalay dareemayso maanta ku baxay maxasna idin fahmi waayay dad badan oo sidaad oo kale u qaylin jiray waa aamusan yihiin xilal muuqdo maanta macna loo la siiyay hayaan lama lahan maxaa fursadaha dowladan heshay maxay tahay xil ma sakaysaa hadda adiga ku difaacaysid saadka warqabtaba dowladdii hore annaga waxaan ku tuhmeynay inay barbaarinayso argagixisada sideedaba iyadu waxaa sheegato laakiin annaga inay daacad ka tahay ma u arkay dowladdan laakiin hadda waxaan ku tuhmeynaa inay daacad ka tahay tabardar ha jirto laakiin niyad wanaagsan ayay wadataa waxaadna ka arkaysay oo cila dhaamayaan oo ay mataqaanaa ay u gubanayaan marka waxaan isleenahay marka mustaqbalka tii horena afar sanaba ka fikiri mahayne afarta kale ay isu diyaarinaysa tan hadda afartan inay mataqaanaa wax qabato inay rabto ayaan anigu u arkaa hadda isbeddelkii hadduu yimidana oo annagu markii hore aan isbeddelkii aan ka shaqaynay oo inuu isbeddel yimaado aan ka shaqaynay na hadda inaan isbeddelkii fursad la siiyo oo dowladdii hadda wali sanad uma dhammaane ay laba sano jirsato oo iyadi mataqaanaa ay waayo arag ay dhibaatooyinka iyo waxa jira ay iyadi la qabsato oo ay mataqaanaa qorshe ay wadato ay mataqaanaa fuliso ilaa ma ogta qorshe inaad diyaarsatay kadib fulisay rabtaa sanadka koobaadaa lagu jiraahay marka waxyaabihii ay diyaarinaysay marka sanadka kale inay ku fuliso oo la arka marka itaal keera oo fursad la siiyo saas ayaan mataqaanaa u taageeraynaa runtii haddee waxaana mataqaanaa inaan isbeddelkii annagu inta keenay oo isbeddelkii uu dhashay oo aan mataqaanaa isbeddelkii aan ku faraxnay oo aad ogeeda shacabka Soomaaliyeed inay mataqaanaa ay sameeyeen mataqaanaa soo dhoweyn weyn ay sameeyeen oo ay in musmaar laga siibo kale ay u arkayeen arrintii marka waxaa la rabaa in laga miro dhaliye isla markii hadda in haddana mataqaanaa laga qayliyo oo isbeddelkii gacan la sii waayo hadda waxay naqay qarandumisay naqay hadda xil ma haysaa xil aan la ogeyno magacownayn maya aniga sidaydaba hadda wax oo xila oo aan dowladda ka haayo ma jirto laakiin nin saaxiibkeey oo xoosh jibriil arrimaha dastuurka ka shaqeeya ayaa wuxuu yidhi waxaan rabaa inaad gacan aad ka geysato arrimaha dastuurka sidii marka asigaas ayaan marka mataqaanahaan waxaan gacan ku siiya sidii dastuurka la taliya camal hase ahaatee wax haba yaraatee xaquuqa iyo wax si mutadawacnimaa ayaan ula shaqeeya runtiina muhiimaddu ma ahan in oo aad shaqada aad dan u gasho muhiimaddu waxaa waaye dalkaaga iyo dadkaaga iyo diinteeda inaad badbaadiso muwaadinnimadii iyo odatinimadii iyo wixii lagaaga baahnayna inaad mataqaanaa adiga kaalintaada ayna ka maqnaan runtii aniga markii horena saasaan u arkayay dowladdeennuna hadda in lala taliyo waa ogoshahay